madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa jeediyey hadal uu ku sheegay in uu yahay kii ugu weynaa abida kaasi oo si weyn dhagta loogu taagay. Haddaba muxuu sheegay hadalkii ugu weynaa abid ayuu sheegay. Warbaahinta Mareykanka iyo tan Israa'iil waxa ay ka qorayso. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amaanay go'aanka ururka Hamas ay ku shaaciyeen inay sii daynayaan Eden al-Iskandar oo haysta dhalashada Israa'iil iyo Mareykanka oo lagu haysto Mareykanka Gaza, wuxuuna dagaalka Gaza ku tilmaamay mid naxariis darro ah. Wuxuu yiri Trump, waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay warkan taariikhiga ah, isagoo baraha bulshada ku qoray in sii dayntan ay tahay tilaabo kalsooni muujinaysa oo sida dalka u dhigay. Wuxuu yiri waxaan rajaynaynaa in tani ay noqoto tilaabadii ugu horeysay ee tii ugu dambeysay ee loo baahnaa si loo joojiyo dagaalka naxariis darrada ah, isagoo rajo ka muujiyay in dhammaan maxaabiista la soo daayo dagaalkana uu dhamaado. Hamas ayaa shaacisay in kadib wadaxaajood Mareykanka ay la gashay in ay go'aansatay in la sii daayo al-Iskandar. Hamas waxay sidoo kale xaqiijisay inay diyaar u tahay in si degdeg ah loo bilaabo wadahadalo xooggan oo lagu gaarayo heshiis kama dambays ah oo lagu joojiyo dagaalka, isla markaasna la isku wadaarsado maxaabiista. Mareykanka Qasana loo dhiso guddi madax bannaan oo xirfad leh si loo xaqiijiyo xasilooni iyo deganaansho muddo sanada, iyadoo markaa la dardargelinayo dib u dhiska Gaza lagana qaadaya cunaqabataynta. Wakiilka Mareykanka u qaabilsan arrimaha dadka la haysto Adam Pollard ayaa waxa uu sheegay in go'aanka Hamas ee ku aadan sii daynta maxbuuskaasi dhalashada Mareykanka ee Israa'iil haysta inay tahay tilaabo ay markaasi ka muuqato niyad wanaag. Waxa kale oo ku baaqay in la soo wareejiyo meydadka 4 muwaadiniin Mareykan ah oo lagu haysto Mareykanka Gaza.